السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسؤاله اني ما لين لها اها ما انت سؤاشة وحوي ان شربنا شيخة انا ويدينه شخص سائل بوحولي هي ورقد اي مقع على كو قرنتها من لجيح جيحي كرا او قشن كما الوري دي كرا مسوا ان لقبو شيخ ارنتا سيوحان قدر سنة يا سؤاشة نقصو دعيسة warqadaha noocaas oo kale taa dugsiyada ay ku badan yihiin waana maaratay waxa weeye arrin taagan weeyaan marka kuwa dugsiga iyo warqada ay ku qoran tahay magac Ilaahay ku qoran yahay ma la jeexjeexi karaa qashinka ma lagu dari karaa oo ma la rari karaa alxamdulillah horta waxyaabaha dikriga Ilaahay asmaada Ilaahay ku qoran tahay qur'aanka احترام بي مروا البمذيهين إيا قدرين لما أقول مبدأ وحكستو أو ميلك قدع إيا حرم درع سيدا قشن لغو كوريو اللغو استهجئيو وحلا متكا هدي وراقه أرنتا سوى كالاتي معدو لور خيار بافران ولا سمين كارو إلا قبو banaan tahay wixii uu baabaaya waxa kaloo banaan wax dhaqmaya haduu yahay sida looxdi iyo kuwii la midka ah iyo harga wixii ku qoran iyo ama sabuuradi iyo in la tirtiro ama la dhaqo haddii warqada waxa ku qoraya mararka qaarkood qalin rasaas ama pencil buu noqon karaa haddii la tirtiri karo in laga tirtiro haddii tirtirki aan la zuulin karin qad ka badan haddii lagu khaldo oo wixii ay ka baxda meesha ismaa ilaahay iyo inuu yahay iyadana xukunkeedoo kale qaadanaysa waxaa kaloo bannaan meel daahira oo cagta dadka ka fog in lagu aaso laakiin waxaan bannaanayn in lagu tunto qashin lagu daro marka la googooyo waa masale khilaafiya ah hal xaalad baa khilaaf ka jira googooyntaasi hadday gaadho heer aan xarfihi wax muuqanaya oo la arkayo xaraf ahaan u jira uusan jirin qaradkii tirtiritaanka iyo gubitaanka ma sameela ma yeelanaysa oo wixii dees ahaantii wuu zuulay ma noqonaysa mise ma noqonayso halkaa masale culimmada fataawadooda iyo aqoonshoodu kala duwan tahay way noqonayaan noqon mayso intaa wixii ka soo haray hadda isku dugsiyadii buuq buuq baa lagu dhigtaa buugtii way ciyaalo way iska dhammaadaan way googo-aan waraaqaa la isu diraa assalaamu calaykum waraxmatullaahi allaahi baa ku qoran bismi illaahi araxmaan araxiim baa lagu soo wada qori in waxyaabahan iclaanaadkii iyo xayeysiisyadii iyo tahniyadihii iyo martiqaadyadii laysu yeerayay baa asmaa ilaahay ka wada buuxda waxyaabaha saasan mar waxaan dhihi lahaa wixii aan loo baahnayn ku qoristooda ha laga daayo maadaama dayacaadoodii ay badatay laba qofku ah ula macaamila wixii ay ku qoran tahay si ixtiraam laho qaababka aan soo sheegnay mid ka mid ah hala mariyo wabilahi towfiiq jazaak allahu khayr aljazaa sheekh aad baad umahadsan tahay طرد يا شبر الإيمان طرد واصدح بالقرآن